مدحوينها دولت قبلات كجيل مدوق أحمد عبدي كاري غورغور عيار نجاح دقي اسمي ألب لارن ولقو كرنا يو حفيز يو كترسن وزارة وحبر شدة دولت قبلات كاسي جيل مدوق غورغور عيار شيء إن وزارة حل جانا يكوش قيني سي حفيز يو أنا أقل منه سدا سدرتنا اسمي ألب كان عصوبة لقو كرنا وزارة أي وحبر أنا أقبل دونتو غورغور عيار شيء إن وزارة أي تهي وزارة ها هو مهم سن دولت قبلات كاسي جيل مدوق فرحت بينوت هاي inaan dhex dhigno maantay xafiisyadii wasaaradda waxbarashada horuntii baahi badan loo qabay oo arinta baahida waxbarashada ay tahay meelii lagu adeegi lahaa meel aad iyo aad muhiim noogu ah wasiir adii wasaaradda mas'uuliyiinta wasaaradda iyo dhamaan waa idin mahadcelinayna sidaad uga soo baxdeen uga shaqeyseen ugu diyaarsan tihiin inaad dibo distan xafiisyadii muhiimka ahaa ee lagu adeegi lahaa ama lagu shaqeyn lahaa wasaaradda waxbarashada halkaa dadaalkiina ka sii wada anagoo runtii u mahadcelinayna mashruuca GPA u mahadcelinayna waxaan leenahay baahidu intan waa ka badan tahay codsiyo badan iyo baahiyo badanna waa gudbin doonaa hay-ado kala duwan iyo mashruucyo kala duwanna waa la xiriiri doonaa tanna waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday oo noo qabsoontay waxaan ognahay inay meel yar aad u yar ku shaqeynaysay wasaaraddu wasaaradduna ay tahay wasaaradaha ama wasaaradda noogu muhiimsan galmudug aad baan uga mahadcelinaynaa uguna faraxsannahay inaan haysanno ama helnay xafiisyo waafi ah ku filan dhammaan lagu filin karo adeegyada u baahannahay wasiir si waan hubaa wasaaraddu inay tayo leedahay hufnaan leedahay markay tan lagu guuleysto waxaan u gudbi doonaa meelaha kale iyo baahiyaha kale waxbarashada wasaaraddiina sida gaarka u quseeya waxaan leenahay ku guuleysta annagoo runtii mahad badanna ka celinayna cumar yuusuf raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho